تيارات إثيوبيان إيرويس أيها جوجي سي أفر يطبندو لماد أو أي مالين كستاديك سنجرتي هودا الصومالي طلابدان أيا واحا سببي لابا دياردود أو إسكو بيقاري أين إسكو هجين مامول كامبغالدا مقدشو إي حارون تودان كصومالي طبانكي بيشي لاباد لاباتان لاباتان إيا صدح لغا صوب بلابو مركي أي سومالي لانسي رسمي ولو ريكتي مامول كهوديده أيا واحا كوروك عايخ الخلقلين تدو لمادياد آه إيا كايمان أيا مغالدا مقدشو adeegsiga hawada Soomaalida oo markan ay halis badan ku duugan tahay ayaa diyaarada badan ee mamnuuci doona hadaba dhaqaale intee leeg ayay ku luminaysaa Soomaaliya 14 kan diyaaradood ee sida maalinlaha u isticmaali jiray warbixintaanna ayaynu ku falqayneen diyaarada caalamiga ah ee Ethiopian Airways ayaa guud ahaan ba mamnuucday dulmarida hawada Soomaaliya war qoraalaha oo ay soo saartay diyaaradu ayaa waxa ay ku sheegtay halista ku duugan duulimaadyada maraya hawada Soomaaliya Ethiopian Airways oo ah gaadiidka adduunka oo dhan u kala goosha ee adeegsada duulimaadyada cirka ayaa waxa ay sheegtay inay halis kala kulantay diyaarada ay leedahay hawada Somaliland taasi oo ay heshay xogo khaldan oo ka imanayay magaalada Muqdisho taasina ay sababtay inay isku dhici gaalaan diyaarada Qatar Airways oo iyada lafteeda xogtaasi khaldan la siiyay labadan diyaaradood oo isku burburi gaaray ayaa waxa kala badbaadiyay qalabka diyaaradaha ku rakiban kaasi oo bixinaya digniin ay ku kala badbaadi karaan labada diyaaradood kadib khatartaasi ay galeen labada diyaaradood iyo rakaabkaasi ay sideen ayaa waxa ay diyaaradda Ethiopian Airways ku aasatay inay dhamaan bajoojiso 14 duulimaad oo maalinle ahaa kuwaasi oo ay ku dulmari jirtay hawada Soomaaliya intaas oo kaliya maahay waxa ay diyaaraddu joojisay khidmadii ay ku mari jirtay hawada sare ee dhulka Soomaalida iyadoo u wareegtay dhinaca Jabuuti oo waqtigan xaadirka ah khalkhal nabadgelyo ka jirin duulimaadyadeed maamulka magaalada Muqdisho ee uu garwadeenka u yahay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa kala kulmay khasaare ballaaran diyaaradaha joojinaya dulmarista hawada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay maran cirka isku shareereey uu ka jiray kaasi oo aan ilaa iyo hadda xal laga gaarin 14 kan duulimaad ee ay Ethiopia ka weecisay khatarta hawada Soomaaliya ayaa si maalinle ah waxa uga soo gali jiray maamulka magaalada Muqdisho $5,500 taasi oo noqonaysa sanadkii hadii la isu geeyo lacag $4 million gaaraysa waxaana iska soo daba dhacaya diyaaradaha joojinaya duulimaadyada ay ku dulmarayaan hawada Soomaaliya iyo Somaliland maadaama oo maamulka hawada ee magaalada Muqdisho ay go'aansadeen inay khalkhal geliyaan diyaaradaha adeegsanaya hawada ee adeegii ay u baahnaayeen laga siiyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ururka diyaaraduhu ay ku mideysan yihiin adduunka iyo sidoo kale hay'adda duulimaadyada rayidka ah ee iyaduna adduunka ayaa Ethiopian Airways ay u kala dirtay waraaqo ay ku ogeysiinayso inay gabi ahaanba ka leexatay hawada Soomaaliya iyadoo joojisay dhammaan lacagihii kirada ahaa ee ay ku bixin jirteen xukuumadda uu hoggaamiyo Xasan Sheikh Maxamuud oo sheegtay inay soo afjarayaan Soomaaliland aanayna maamuli karin hawada ayaa ku guuldareystay tallaabooyin badan oo isdaba joog ah kuwaasi oo markan ay awooddooda isugu geeyeen inay khalkhal geliyaan diyaaradaha laga siiyo adeegii ay u baahnaayeen madaarada Soomaaliland waxa kaliya ee hawada Soomaalidu ay ku noqon karto nabadgelyo sida oo kalena xal laga gaari karo murankan ayaa ah wada hadal aan siyaasadeysnayn oo duulimaadyada lagu maamulo maadaama oo diyaaradaha ay ka caagan yihiin in la siyaasadeeyo hase yeeshee dawladda Soomaaliya oo diyaarado tiro badan ka cilisay madaarka Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa sababtay murankan waqtigan xaadirka ah ka dhigay hawada Soomaaliya mid halis badan oo ay ka leexdaan diyaaradaha caalamiga ah ee adeegsan jiray.